oo isku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Tawdheer ayaa waxa soo wajahday qisa yaab leh oo ka aba kaagaysayay bulshada ku dhaqan gobolka Tawdheer ba oo iskan oo degan xaafada October ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Tawdheer ayaa waxa ku dhacday in cuntada ay kariyaan biyaha ay shubtaan iyo waxyaabaha ay dhamaan bakarsada ay isu bedelayaan midabaan hore loo arag taasina ay baqdin iyo argagax ku keentay qoyskan iyo bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Tawdheer waxaana goobtaasi gurma degdeg ah ku tagay culimada diinka gobolka Tawdheer iyagoona la dul fadhiisay quraan iyo duco isla markaasina sheegay in qisadan ay ka yaabisay waxaana halkaas ka hadlay xubna kamid ah qoyskaasi qaar kale waxaana kamid ah hadaladoodii waxaan imkay la saddex casho laakiin laba bilood hooyaday bay biyo wax loogu darayay markaa cuntada waan qubaynay markasta manaan soo bandhigin saddex casho ayaa markaas aan loogu dhigayay ilaa iyo shalay daraad markii aan adkaysan kari weynay gacanti biyo aan looga dhacay ee dheergi dabkarna looga dhacay ee laxwaxdina looga dhacay ee shaahina looga dhacay ayaan culimada warqado qoranay dabada masaajidada aan u bandhignay ilaahay baan ka bareynaa inaan ilaahay naga saaro oo meelna looga yimid hadda anagu wax laalo wax amalo aan u garanaynaa ma jirto marxumadii guriga lahayd way dhimatay laba bilood bil iyo shan iyo toban cashaana ku noolaa iyo ayay hooyada iyo ciidan kale walaashay baa u soo guurtay markay u soo guurtay isla iyo markii aniguna waxaan laha intaana cuntadu saasay noqotay iyaguna way insanayeen markay u soo guurtay ayay aragtay wyiiaaa marka nuu hayanayna saasay cuntadooda noqotay boorashkana karna way isbedelay caanahana qooshna way isbedelayaa shaahanu karana way isbedelayaa bariiskanu karana way isbedelayaa dabeetana saasay noqonayaan qadada maxaafad kalena loogu soo karay guriga qasaaqa quraacdii baanu dubanay qofnagama kasban qadadana kumaanu karsan caashana kumaanu karsan sidii baanu u taagannay hudhaalina nuu cararna mooya meel kale mucjisadan ka dhacday xaafadda October ilaa xalay talo waan maqlanay laakiin anagu waxaan saaka xaadir ahayn oo aan ugu tagnay aanu aragnay wadaad baa yimi wadaad markuu yimi cashar buu tufay casharkii markuu tufay dheri baa biyihii dabka lagu shubay markii lagu shubay xalay baastaha loo saaro baastadii markaan saarnay biyihii intaan dabka la saarin ilbidhiqsi gudahood ayay isku bedeleen kuwii waan dhignay kuwa kalean dabka saarnay laba miro min waxaan ku ridnay kuwiina way nagu xumbeeyeen anagu labadaasaan xaadir ahayn biyihii markaad subto way xurinayaan waxay noqonayaan wax xunbo oo kalaaya marka cuntadii aad soo dhigtay caadiyadu ah wax isku bedelaysaa waxaanad arag oo casaan oo kalaa dhiig oo kalaa markaa wallaahi waa mucjiso maa ka taagan halka xaafadda waxaa ka dhacay cuntadoo kale biyaho marka sharaabkaoo kale wuxuu noqonayaa dhiig cuntadu waxay noqon isbedelaysaa midabkeeda hore iska bedelaysaa sameynoo kale cashar baanu ku tufnay casharkii kadib markii aan dhulka dhignay haddina way isbedelayaa midabkuu iska bedelayaa markaa waxaanu aragnay wax iska mucjisa oo iska rabaaniya markaa waxaan isleen dee ducaahan duca ahayn waan usoo ducayna reerkaa mooyaane dee waa qisa cajiiba dhacdadan ayaa ugub ku ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Tawdheer isla markaasina ka yaabisay bulshadaasi ku dhaqan magaalada Burco Ibraahim Faarax Macan iyo Honkaybal TV Burco.